waxaa degmada Shabeelleey ka tirsan gobolka Faafan ee dowladda deegaanka Soomaalida si diiran lagu soo dhaweeyay dhalinyarada kacdoonka shacabka ee dulmideed oo ugu horeeyay masuuliyiinta ugu sareysa dhalinyarada kacdoonka shacabka dulmideed oo ka mid ahaa gudoomiyaha xigeenka dhalinyarada kacdoonka shacabka dulmideed mudane Maxamed Sudan Bade mudane Bashiir Garaad mudane Cabdirashid Cali Shucaa oo ah saraakiisha ugu sareysa dhalinyarada kacdoonka shacabka dulmideed inta kadib markii ay soo gaareen degmada Shabeelleey oo ka tirsan gobolka Faafan waxa uu kulan la yeesheen shacabka ku dhaqan degmada Shabeelleey waxana halkaasii ugu horeyntii kula hadlay shacabka degmada Shabeelleey mudane Bashiir Garaad oo ah afayeenka dhalinyarada kacdoonka shacabka dulmideed waxaan ugu horeyn u mahadceliyay sidii feeneyd ay u soo dhaweeyeen ee kaliya laabka ay isla markaana walaaltinimada iyo Soomaalnimada ay ka muuqato waan ogsoonahay dhibaatooyin badan inuu deegaanka soo maray waxaan jeclahay inaan tusaale yar u soo qaato degmada Shabeelleey oo aan hadda halkan joogno anigoo salaan qaali ah u gudbinaya shacabka iyo madaxda gobolka iyo kuwa degmadaba iyo meerkii magaalada Jigjiga isagoo inala jooga iyo madaxda kalaba degmadan waxaan u malaynayaa waddada waxay u jirtaa meelaha 9 kilomitir waxayna qaadatay 42 daqiiqo ka badan inta aan ku soo soconay waxa iigu dambeysay degmadan 2009kii ayaa iigu dambeysay waa murugo inteeda leeg iridda magaalo madaxdu in ay sidaa tahay waddadeedu waa murugo tusaalena waxay u noqon kartaa maamulkii ina soo maray noocu ahaa xitaa nasiib darrada ku dhacday meeshii magaalada lagu magacaabay ee loo dhagax dhigay ayaa laga soo raray in la keeno buurta dabadeeda si horumarku uga istaag waa nasiib darrooyinkii ay magaalada dhacday waxaan maamulka gobolka iyo maamulka degmadaba iyo madaxda kale meesha joogta aan ka codsanayaa in ay sharciga u hoggaansamaan ilaaliyaan degmadana ku celiyaan goobtii markii hore la dhagax dhigay waxaa isaguna halkaas ka hadlay mudane Cabdirashid Cali Shucaa oo ah saraakiisha ugu sareysa dhalinyarada kacdoonka shacabka dulmideed isla markaana dadka u dooday xuquuqda aadamaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Soomaali baynu nahay weliba hadda reer Faafaneedka waxaa lagu xantaa dowladdan hadda dhalatay inay dowlad haddii qolo lagu xamal lahaa reer Faafaneedka lagu xantaa aad iyo aad baan dhammaantiin idinku mahadcelinayaa dad badan baa fadhiya sida suldaanku sheegay cadaalad darro ayaynu ka kacanay inagoo isku duuban dal iyo dibadba inagu aynu iska ilaalino inaynu cadaalad darro ku samayno especially dadka minority-ga ina dhex degan ama inaga tirsan amaba mataqaanaa qabaa'ilada kale ah ee inagu dhex nool serviceka ha loo siiyo sida kuwa aad isku beeshatiin loo siinayo kale marna baan cadaalad darro lagu samayno aynu noqonno inaan u doodno kuwa aan isu doodi karin voice of the voiceless kuwa aan codka lahayn aynu cod u noqonno shalay haddaad cod la'aan ahayd oo qof cod leh uu cod kuu noqday maanta adiguna u noqo kuwa aan codka lahayn mar walba ha aqbalina dulmi walaalkaa ku dhacaya inadeerkaa ku dhacaya deriskaa ku dhacaya maxaa yeelay haddaad kaaka aamusto berrin aad u kugu imaan cid ku aadashan helmaysid marka haddaynu aragno dulmi loo geysanayo beesha ugu yar waa inaynu kulligeen ka wada kacnaa si una inageena ugu imaano waxaa isaguna halkaasi ka hadlay mudane Maxamed Sudan Bade oo ah gudoomiye xigeenka dhalinyarada kacdoonka shacabka dulmideed waxaana uu si weyn u soo dhaweeyay beddelka muuqda ee deegaanka ka hana qaaday goorena waxa uu mahadceliyay degmada Shabeelleey sida diiran ay u soo dhaweeyeen ee walaaltinimada Soomaalida ka muuqato kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa dhammaan maamulka cusub ee degmada Shabeelleey oo soo dhisay waxaa isaguna halkaasi hadalada darban ka soo jeediyay gudoomiyaha gobolka Faafan mudane Cabdixakeen Sheekh Xasan oo sheegay in hadda wixii ka dambeeya loo adeegi doono bulshada isla markaana baahiyaha bulshada xilligan haysato ay soo gudbiyaan si loo dardageliyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha isla markaana bulshada kor loogu qaado sidii wax lagu qaban lahaa tan miisaaniyadkan cusub ee 2019ka waxaana maamulka cusub iyo shacabka ku nool degmada Shabeelleey iyo maamulka cusub ee degmada Shabeelleey uu ka codsaday inay si wada jir ah uga shaqeeyaan horumarinta degmada isla markaana ay dadar galiyaan qorshaha sanadkan ee 2019ka wadameyntan waxa uu bulshada kula dadaarmay inay si dhab ah ula xisaabtamaan maadaama ayna ahayn dad dib u cirsho ku yimidid oo ah dad u dhashay degmada Shabeelleey waxaana uu sheegay in la xisaabtanka oo kaliya wax laguna dardagelin karo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha si looga baxo saboolnimada Shabeelleey maanta aan joogno waa meel maaragtay inay kulli dadku ay dadaal badan ay sameeyeen bay ku dhisan tahay waa horumar oo aasaasi ka muuqdo
waxaan anagu idin wadnaa waxa weeyaan hormar wax laga sheekeyn kara marka ay dawlad iyo nidaam la dhiso. Dawladdan la idin soo dhisay iyo maamulkan la idin soo dhisay waxay faran yihiin inay soo ururiyaan baahida shacabka. Baahida shacabka iyagoo soo kala horreysiin kara, soo kala horreysiinaya oo u kala qaadaya baahiyaha aasaasiga kow jidadka, caafimaadka, waxbarashada, say u kala daran yihiin iyagoo ugu soo kala horreysiinaya ayaa waxaa la diyaarin doonaa qorshihii sanad miisaaniyadka 2011. Marka baahiyaha aasaasiga ee jira aad bay u ballaaran yihiin, waxna waa wax degmadu miisaaniyadeeda ay ku qaban karto, waxna waa wax deegaanka aan la kaashanayno ilaa heer federaal iyo qiyaas caalamiga ah. Marka waxa weeyaan maamulku waxay sameynayaan qorshihii 2011, waa inay shacabku ka qayb galaan, odayaashu ka qayb qaato, hooyooyinku ka qayb qaataan, sababtoo ah waxa weeyaan dadka wax loo qabanayaa waa shacabka Shabeelley. Baahidooda iyagoo kala horreysiinaya waa inay maamulkooda la shaqeeyaan, la xisaabtamaan, garab istaagaan. Dhallinyartan ma taqaana waa dhallinyaro cusub oo in badan ma taqaana aan ku mashquulsanayn soo xulitaankooda. Dhallinyarada kacdoonka shacabka dulminta ayaa dib ugu soo laabtay xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga. Cabdiraxmaan Buux, TV Star, magaalada Jigjiga, caasimadda deegaanka Soomaalida.